qaar ka mid ah waxgaradka waayeelka iyo haweenka ku nool degmada Baldhiga ayaa taageero ballaadhan u muujiyay hanka musharaxnimo ee wasiirka horumarinta caafimaadka Soomaaliland Mudane Xasan Gaafaadhi, kaas oo maalintii shalayto ha shaaciyay inuu yahay musharrax u tartamaya jagada guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee kulmiye. Dadweynahani oo warbaahinta kula hadlay bartamaha degmadaasi ayaa codheer ku sheegay inay si cad u taageersan yihiin musharraxa jagada guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee kulmiye ee wasiir Xasan Gaafaadhi, kaas oo ay ku tilmaameen inuu yahay mas-uul waqtigan ku habboon inuu xisbiga hogaamiyo. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa hanka siyaasadeed ee wasiir Gaafaadhi uu maanta isu taagay guddoomiyaha xisbiga kulmiye. Waanu ku taageerinaa, xaq baad u yeelatay. Waa guddoomiyihii, waa ninkii lahaa xisbigii rais. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waanu ku garab taaganahay, Ilaahayna ha kugu guuleeyo. Xasan Gaafaadhi oo u sharaxan guddoomiyaha xisbiga kulmiye taas isagoo u qalma, isagoo xanan kara hawshaas, kana soo xilbixi kara. Haddaan degmada Baldhig nahay, taageero buuxdaa kusoo siinanaa. Waa taageersannahay, waa u hambalyaynaynaa, waa ku hambalyaynaynaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliland inuu arrintaa ta'diido uu ku wareejiyo guddoomiyaha xisbiga Xasan Gaafaadhi. Xasan Gaafaadhi oo u sharaxan guddoomiyaha xisbiga kulmiye, waanu taageersannahay hadaanu degmada Baldhig. Aad iyo aad baan u taageersannahay, tanahay waan hambalyaynaynaa. Waxaanu taageerinaa Xasan Gaafaadhi anagoo joogna degmada Baldhig. Dalkuna wuu dhaafay, aasanan baan ahay. Waxqabad baa loo baahan yahay. Dalku horaha u dhaqaaqo, waxqabad baa loo baahan yahay. Waxqabad ninkii waxqaban kara unbaana la raacaya, laakiin inaan waxba qaban cid weliga u xirnaan mayso. Waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha isu sharaxay xisbiga kulmiye ee Xasan Gaafaadhi. Waxaanu ku leenahay haddaad magaranaysaa, insha allahu tacaala kusoo dhawow cusbitaalka weynaa baan doonaa wasiirina noo dhagax dhigto, noo timaado cusbitaalkayga ambalaas way naga fadhidaa. Waxqabad baanu kaaga baahanna, waananu ku taageerinaa. Ilaahay ka dhigo. Halkan waxaanu ka soo dhaweynaynaa Xasan Gaafaadhi. Waxaanu leenahay guddoomiye ku soo dhawow degmadaadii, dalkaagii, aad iyo aadna waa ku taageersanahay. Waxqabad ballaadhanna waa kaa sugannaa. Marka horena dhakhtar baad ahayd, kabacdi iminkana madaxweynaanu ku doorananaa. Waxaan leenahay guddoomiye madaxweyne waa degmadaadii ku soo dhawow Xasan Gaafaadhi. Ninka la yidhaaho waanu ayidsanahay, boqolkiiba boqol baanu ayidsanahay, waana hambalyaynaynaa. Waa madaxweyne ayuu noqon karaa dalkana. Qofkii waxqabada inbaa la taageerayo, ummaddu raacaysa qof aan waxba qabanayd. Weligii meel soo taagnaa maayo sida geedka. Isagaan dooranay, waanu taageeraynaa, waanu mahadsan yahay. Haddii eebedka inaga oo reer Baldhiga oo cuqaal iyo codkar iyo culimaba leh, waanu kuu hambalyeynaynaa. Hambalyo, hambalyo, horo soo soco baan ku leenahay. Xasan Gaafaadhi weye way naga fadhidaa ambalaasti, inantii uurka lahayd iyo inantii umushahayd iyo inantii xanuunsanaysa waxaanu ku qaadanaa nula. Cabdiraxmaan Tirike, Telefishka Horyaal, magaalada Burco.